madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa maanta furay kal fadhiga saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo ay ka soo qayb galeen xildhibaanada baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowlad goboleedkaasi. Guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland ayaa ugu horreyn uga mahadceliyey dhammaan xildhibaanada iyo madaxweynaha ka soo qayb galka kal fadhiga saddexaad. Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee aan casuumnay, waxaan u malaynayaa gabdhaha oo lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed ah waxaa lagu soo celceliyaa qoondada gabdhaha. Marka maadaama ay gabdho badan halkan ka soo jeedaan, waxaan u malaynayaa inay ku qanacsan yihiin qoondada ay ka heleen Jubbaland. Diyaar baa waxaan u nahay oo aad noo doorateen masaalixdiinna inaan ka turjumno oo waxalla waxaan masaalix u aragno oo ummaddan dowlad goboleed Jubbaland aan u dhaarannay inaan samayno oo aan dowladda iyo dadweynahaba masaalixdooda aan ka shaqayno. Waa intaad noo doorateen. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa ka hadlay dhibaatooyinkii kala dubanaa ee dalka iyo arrimo kale oo dhowra. Waxaan maanta ka qayb gelaynaa furitaanka kal fadhigii saddexaad ee baarlamaankii labaad ee Jubbaland oo kan hadda furanaa uu yahay baarlamaankii labaad ee Jubbaland. Waxaan furaynaa ay tahay kal fadhigiisii saddexaad markii lasoo xulay iyo ilaa maanta laba kal fadhi hore inay galeen. Maanta wuxuu yahay kal fadhigii saddexaad ee baarlamaanka ku jira. Shabaabku culayska ugu badan maanta deegaanada Soomaaliya meesha ay ku hayaan waa gobolka. Waxaan u keenaysaa istaraatiijiyada deegaankani uu leeyahay ee juqraafiyadeed ee mujtamac. Taasaa waxay keenaysaa inay keento in ay shabaabku geysaska ugu culus ka dhigtaan deegaanka. Waxaad aad u garan kartaa markaa dhulka Soomaaliya in badan oo ka mid ah kala marto waxa halkaan ay isugu yimaadeen sababta ay tahay. Juqraafigani waa dhul nolosha u fiican, dhuumashada ku fiican, ku dhex noolaanshaha bulshada intaba u fiican. Saddexdaas sababood uu sababay nolosha ugu fiican tahay oo baadkii iyo biyihii qofkii intii uu ka helay dhulka jirkaa, sababtoo qofka jabadka ama dhul ku jira ay asbaabo caawinaya jiray noloshiisa. Waxaa intaa weynisaa waxaan marar badan isu diyaarinay inaan shabaab ka codayno deegaanada weli shabaabku gacanta soo ku jiro.